Soomaaliyeed ba waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga soo gudbiyo geerida ku timid walaalkeen wiilkeenni General Farxan Qaroole iyo intii kale ee la shahiiday hawlgalkii dalka looga sifeynayay kooxaha khawaarijta intii kula shahiiday tacsi baan u gudbinaynaa geeridu waa xaq laakiin waxaa kala sharaf badan meesha lagu dhintaa kala sharaf badan wuxuu dhintay Farxaan iyo raggii la dhintayba ay ku shahiideen ayagoo cadowga baacsanaya ayagoo dalkooda iyo diintooda difaacaya ayagoo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u taagan ayay shahiideen waxaanan Ilaahay agtiisa uga rajaynaynaa inuu u aqbalo shahaadadooda qoyskaasi gaara aabaha iyo hooyada iyo xaasaska iyo carruurtiisiina waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo bedel khayr qaba waxaan rabaa fariinteeda ku xigta waxay tahay kooxaha khawaarijtu dee waxay caadaysteen inay ummadda Soomaaliyeed laayaan aysan qofna u turin ilmaha yarka hooyada aabaha sheekha odayga waxaana socda dagaal looga sifeynaya dalka arrinta Farxaan taliyaha Farxaan dhimashadiisa ma hakin doonto halgankii lagu xoreynayay kooxaha khawaarijta dalka lagu xoreynayay bal iska daaya waxay sii dhiirigelinaysaa carada ummadda Soomaaliyeed u qabta kooxahaas waayo daday jecel yihiin taliyaalay jecel yihiin iyo wiilal la jecel yahay ayay farag gashadeen oo dileen iyo odayaasha hiiraan ku dhintay oday cilmi guura uu ka mid yahay dhammaantood ehelada iyo kulliya u tacsiyeenna waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala dhiigga taliya Farxaan iyo ciidanka kale ee qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya inuu noqon doono kii dalka lagu sifeyn lahaa waana yahay waana loo guntaday fariintii madaxweynuhuna maanta way ahayd sidaas waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha u soo wada jeestaar in kooxihii waa dabacsan yihiin qaraxyo iyo miino iyo tabar ka dhigteen iyo qof isqarxinaya meeshii u dambeysayna marayaan waxaan leenahay waa la daba tiri doonaa insha allahu tacaala halgankanu waa siduu u bilowday dhiiggaana waxaa lagu sifeyn doonaa Farxaanna meelo waaweyn baa lagu magac dari doonaa taliyaha haddii ilaahay yiraahdo aad iyo aad baan u mahadsantihiin taliska taliyaha iyo waxaan rajaynaynaa inuu naga gudoomo anigoo guddiga iyo qabanqaabada ee xafiiska prime ministerku soo magacaabay wakiil uga ahaa tacsida si gaarana waxaan rajaynaynaa ilaahay idinkiis in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada guntato qofa maalin bay ayay rabaan inay gaadaan laakiin hadda halgan xoogan oo wada socda oo shacabkii iyo dowladdii ayaa socday iyo adduunkii in markaan lagu soo gabagabeeyo arrintan saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa halganka inay qayb ka noqdaan barabagaandada oo kooxaha argagixisada iyo maaragtay niyad jabinta dadka halgamayana inay ka waantoobaan waayo waa ogtihiin shalay waxaa dhintay saaxiibkiin ayay qarxiyeen idinkuna sidaasoo kale in kaloo tiro badanna way qarxiyeen waxaa weeye kooxahaas hadalkooda faafinta hadalkooda wuxuu qayb ka yahay in la dhiirigeliyo waxay samaynayaan waxaan rabnaa saxaafaddu inay waajib gaara iska saarto furand culimadii dagaalku waa ku jiraan odayaashii waa ku jiraan ciidankii waa ku jiraa shacabkii waa ku jiraa laakiin saxaafadda waxaan rabnaa dhexdhexaad baan nahay dhexdhexaad lagama noqon karo dagaalka kooxaha argagixisada dhexdhexaad lagama noqon karo marka inaysan warin wax kasto moralka kooxda argagixisada kor u qaadaya inaysan warin meel baa ciidan ka baxeen heblaa ayaa xagga ka baxday hebel baa xagga tegay waxaasoo dhan waxaa weeye waxay qayb ka tahay oo ay soo galaysaa in argagixisadu ay ku dhiiradaan aad iyo aad baan u mahadsantahay.